شمال بليا شمال وانا سؤالك ودنا ديار موتنا نعم وحنا شكتا وحد نعبتها انا حرتيد اما كل بستيد وهدرا مركا حرتيد اما كل بستنا هذا العركي حرتيد مركزي جواب ما هي قولها عندها وضيال هالكان واتشان الكسويس كعائته برامش كنا وبرامش كسويس يسؤالها تطبات كان برشدة سؤالها ودين دونه أيادنا لا داون دون تان دنا عافر صمدنا أما كاميرا دنا وعبدولي قال لي تاو شو عن وكلوا ديق محمد عبدي ديق وانا سؤالك ودم ديار موتها وحنوش يكتا مقع بدوينت ووين الدونك بدوينت بلد ملتريان كالي هذا ملتريان بانو مالان يروع دو ماقا نافقاس دوكا ولا لو ندوه مقع هذا شمال بليا شمال وانا سؤالك ودم ديار موتها نعم وحنا شكتا وحد نعبتها هنا حرتيد اما كل بستيد وهدرا مركا حرتيد اما كل بستنا هذا العركي اي اكم لوك ات ذس فحرتيد مركزي جواب ما هي قولا مركزي انا والله لرك لا قصري سؤالها وا كو دوهي هنا سؤالك ودم ديار موتا ها ديار بواي سؤالها سي اسكتي سؤالو دورت قار بدن ايغا خلدمين وي جيران صح لكن ان شاء الله اسكو دايا كل ياد قفكه غول دريستا با غول غارا وايا وحا نو شيكتا ان وحا ماركا ام اد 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 نعبتي ام اد جعلين ان اد خيرتو ام كلبستو حدنا ماركا اد خيرتو ادن اركين ادن اركين ها ام اوكيرا ماركا سي ادو اوكي mana qanday marka horo kula qabdareen laakiin marka aad xiritid waa wax isleedahay oo ku fiican yahay ee saddex waxyaalada naftadu ay ka maaranto saddex waxyaalada naftadu ay ka maaranto ee mid waa dambiga ee midna waxa weeye waa haaranta midna waxa weeyaan ee saddexaad waxaan rabin baan rabin oo ka maran ma waa maxsanta walaal suweys waa dhawaa magacaaga magacaygu waa Cawil Cabdulcasiis Maxamed ee su'aalaha say isku tiin waa markii igu horeysa aan isku dayo insha Allah waxaan isku dayaa inaan ku guuleysto waa yahay ee waxa laga rabaa su'aashu sidaan ayay u dhigantay waxaadan jecleyn inaad xiratid ama ku labisatid hadana marka xiratid aadan arkayn waxaas mid chin baa maxay waxa markaa kula bisat aanan arkayn waxaas inaad kula bisatid ma jecli haya hadana markaad kula bisatid oo aad xiratid ha ma arkay ma aragtid bismillaah ma darka hoos laga gasta aan la arkayn darka hoos gala waas waa ku dhawaa waa dhawaa magacaan xasan xasan ina su'aal ku idin diyaar ma u tahay ha diyaar baan waay isha waayahay een su'aashu sidaan ayay u dhigan tahay waxaadan jecleyn inaad xiratid ama ku labisatid marka xiratid aadan arkayn baa laga arkay een marka aniga xirta aan arkayn ba garantii buu maade wax kale maade marka gashatid ba arkamaysid dar kala koos kor marinaysa Soomaa magacaan magacii waa Munir Munir ha Munir oo ina su'aal ku idin diyaar ma u tahay ha diyaar baan waay waayahay een waxa laga rabaa magaca badweynta ugu weyn adduunka adduunka ah India waxa ku dhawaa barnaamijka Swissiis oo alaah aad iyo aad u maadsantii magacaaga walaal Salaamu Cabdiraxmaan Diiriye Salaamaan oo ina su'aalku idin diyaar ma u tahay ha waxa laga rabaa magaca badweynta ugu weyn adduunka badweynta ugu weyn adduunka ha wa Indian Ocean baliyada san umaraynaya no magacaaga mahad maxaa jacaa mahad oo ina su'aal ku idin diyaar ma u tahay ha oo diyaar weydi waayahay waxa laga rabaa magaca badweynta ugu weyn adduunka badweynta ugu weyn Soomaaha badda Hindiya way wulab just wulab Ilyas Cali Cabdi Ilyas oo ina su'aal ku idin diyaar ma u tahay ha dabcan waayahay waxa laga rabaa waxaadan jecleyn inaad xiratid ama ku labisatid hadana marka xiratid aad arkayn waxaan xirtay an ku labistay an arkeenin
جني ما لبستي أنا جني ما هاي مرك وحنا حرتي أو لبستي وأنا أركينن بيا واي بيا قويس بيا قويس كمرك قويس تد يا بيا إنا هنا ملنا ku dhawe walaal macnaad baa u dhawe magacaan maxaa raagaad ila maxamed weena su'aal ku diray diyaar ma u tahay ha waa diyaar waayeen waxa laga rabaa magaca badweynta ugu weyn adduunka magaca badweynta ugu weyn adduunka ha magaca badweynta ugu weyn adduunka su'aal tirtamee su'aal tirtamee su'aal caadi weyn magaca badweynta adduunka ugu weyn ma tirtee do me a favor please get out of here magaceeda laga rabaa badweynta ugu weyn adduunka badweynta badda hindiya weey Sasadilaha. Abdunur. Abdunur, wina su'aal ku indhiyo diyaar ma? Diyaar. Waayahay. Waxaadan jecleyn inaad xiratid ama aad ku labisatid. Haddana marka xiratina aad arkayn baa laga rabaa. Marka aad jecleyn inaad ku labisatid. Marka xiratina? Ma arkaysid. Heeta waxa jira ma hay, ma arkay. Ma garanayo taa, ma garanayo. wax markaan igu soo celimo in ma jecelid inaan xiratid ama ku labisid hadana markaa xiratid ma arkaysid hadana markaa xirto ma arkayo ma garanay way barnaamijku aqoon guud weeye in cid walba ka qayb qaadata marka su'aashu waxay ku leedahay magaca badweynta ugu weyn adduunka laga rabaa magaceeda okay adduunka badda ugu weyn anuu nin badaha tegin maahay laakiin soomaaliya waxay iga weydiin dhexdeeda badaha anuu ma tegin yacni waxaan hubinna waxba kama sheegi karo badaha waaweyn bad waa leedahay oo labad badoodo badcadi badda labada badoodo soo dhacayb leenahay badcadi badda madow indi oo shan waxaas waa jiraane marka yacni midda u weyn anugu kama sheekeyn karo hay soo dhow walaal magacaaga aash walaal aasho ina su'aal ku idin diyaar ma u tahay ha walaal waayahay su'aashu sidaan ayay u dhigan tahay wax aadan jecleyn inaad ku labisatid ama xiratid haddana markaa xiratid aad arkay baa laga rabaa su'aal fiican laakiin aniga hadda weli ma fahminaan inay igu soo celisaan jeclaan lahaa waayo waa kugu soo celinayaa su'aashu waxa weeye wax aadan jeclayn inaad xiratid ama ku labisatid markaad xiratidna aadan arki karin wallahi su'aasha ma garanayo aan maxaa isdhihi lahayd wallahi ma garanayo waayahay inaad su'aal ku indhiro haddii aan ha diyaar baana waxaan waan waayay waayahay waxa laga rabaa magaca badweynta ugu weyn adduunka yaa magaca waxaan bad galmayidayna barrigay weydii badda maxaa ku weydii tee bad baan aqoonnaa bad baan aqoon xataa kalluunka ma daban qaano wallaahi hadda labadeeda lugood ma gelin weligay badda sabab dee waxaan meelaan cir lahayn oon dhul lahayn oon geed lahayn oon dhagax lahayn oo wuxuu guguguf la seed ugu taagaysa maadaa tagi kara dee waa badda dhul ma le meela qabsata ma le geedaa cuskata ma le diireeda waa biyo un guguguf le marka ma garanaysa dee bad weynta ugu weyn miyaa tiri badweynta ugu weyn horta badu waa imisa wax muun isku magac cunahayn mana badu wada hayn magaceeda laga rabaa badweynta ugu weyn waan kuuri badda weyn badda ugu weyn waxaa la yidhahdaa lacdheeraadan badbaa waxaa la yidhahdaa waa ta talyaaniga dee waxaa la yidhahdaa waxa ugu weyn atlantita madrid waxa inaad ku labisatid ama xiratid aadan jeclayn markaad ku labisatidna aadan arki karin su'aashu waxay ku leedahay waxaadan jeclayn inaad xiratid ama ku labisatid markaa xiratidna aadan arki karin ma naagaha iyo mise waa nimanka te waa waxa waa baalkan ay naago halkan ku xidhaa
diyaar baa waa inaa suwiis yar ka qayb galo magacaaga waa jaac abdqaadir jaamcu inaa su'aal ku dhim diyaar ah diyaar baa magaca badweynta ugu weyn adduunka badweynta ugu weyn adduunka badweynta indiya weyn indian ocean diyaar baa magacaaga dhaan abdullahi maxamed inaa su'aal ku dhim diyaar ha waxa aadan jecleyn inaa ku labisatid ama xiratid haddana markaad aad xiratid aad arki faaniiska khadiisha shariif khadiijo inaa su'aal ku diyaar mowto ha baaye waye waxa laga rabaa magaca badweynta ugu weyn adduunka badweynta dunida ugu weyn bad cas baa umalaynaya ha waa isku fiican ismaan deero ma ismaan oo inaa su'aal ku diyaar ha waxa laga rabaa magaca badweynta ugu weyn adduunka magaca he magaca badweynta ugu weyn adduunka banta hindi daahir cabda inaa daahir oo su'aal ku idin diyaar ha waxaad sheegtaa wax aadan jeclayn inaa xiratid ama ku labisatid haddana markaa xiratid aad arki karin waxaasu dumarka wax qaata isweydii adigu waa taqaanaa way dumarkaa qaata adigu waa taqaanaa adigu isweydii waa ku dhawaad baa ku dhawaad maxamed cabdiriis faarax maxamed oo inaa su'aal ku weydino diyaar baa diyaar baa inta karaankayga isku dayaa waxaa lagaa rabaa wax markaa xiranaysid ama ku labisanaysid aadan jeclayn markaa xiratidna aadan arki karin maayo su'aasha maayo maayo ya de waa suugaas dhiilaa aamino salaad jaamac aamino inaa su'aal ku weydino diyaar mowto haa waayahay wax aanan jeclayn inaa ku labisatid ama xiratid markaa xiratidna aadan arki karin baa lagaa rabaa markaad ku labisanaysid ama xiranaysid ma jeclaysanaysid ama ma jeclin markaa xiratidna ma arkaysid waadna ku labisanaysaa waxaad markaa samaynaysid jeclayn ma garanayo maxaa isdhiibi ma garanahayo su'aasha ku soo dhawaada waa dhawaa magacaaga axad inaa su'aal ku weydino diyaar mowto diyaar baa magaca waaye waxaa noo sheegtaa badweynta ugu weyn adduunka magaceeda haddaana garanayn ka hore walaal su'aal kalaan ku weydiinaya weydi waxaad markaa xiratid ama ku labisanaysid aadan jeclayn markaad xiratidna aadan arki karin ma garanayo walaal su'aal caadi aan fahmay i weydiiy maaa waxay tahay wadaan gara maxaa islaa bure cabdiqadir su'aalaha say isku tiri su'aalaha isku fiicannahay mid ka jawaaba laga yaabaa maxaa i weydiinaysaa su'aasha qabsay i weydiinaysa maxay tahay waayahay su'aasha sidaan ayay u dhigan tahay waxaadan jeclayn inaad xiratid ama ku labisatid markaa xiratidna aadan arki karin waxaad jeceshaa inaad xiratid taa garamaya baay mataa marka aan xirto markaan waxaa ii socday su'aasha ma garanayo ma garanayo taa garabaayo baay ku dhowaay walaal adi waxaa lahaa cabdirashiid axmed dere cabdirashiid oo inaa su'aal ku weydin diyaar mowta haa si fiican waaye waxaa lagaa rabaa magaca badweynta ugu weyn adduunka magaca badweynta ugu weyn adduunka waa godob jiraan godob jiraan haa waaye su'aal kanaa ku weydiinayaa wax markaa xiranaysid ama ku labisanaysid aadan jeclayn markaa ku labisatidna aadan arki karin markaa he su'aasha ay su'aashu waxa weeye wax markaa xiranaysid ama ku labisanaysid ma jeclid markaa xiratidna ma arki kartid war ma fahmayan soo soo dhowaa maashaa magaca anu ayaan balda ayaanay inaa su'aal ku weydino soo aragtaa waa caadi waxaad sheegtaa magaca badweynta ugu weyn adduunka magaca badweynta ugu weyn hindiya ku dhawaa magacaaga jaamac waaye jaamaca waxaa lagaa rabaa magaca badweynta ugu weyn adduunka hindiya ocean waa ku dhawaa walaal magacaaga
محمد محمد وانا سؤالك ودم ديار حدان قرني ها واي هاي ان وحا لغا ربا ان وحا دا جعلين ان حيرتيد اما كل لبستيد حدانا مركا حيرتيد اذن ارك كارين وحا دا جعلين ان كل لبستو انا مركا حيرتيد وحوم لنا سؤال سدان سكو ان سكو ديو وحوم لنا وكفنت waxa laga rabaa waxaadan jecelay inaad ku labisatid ama xiratid hadana marka xiratid aad arkay waa taa kolba si aan u maleeynaayo wax oo aan gundirna arkeynin waa karfantisi u maleeyo ku dhin soo aragta okay waay waa diyaar wax marka xiranaysid ama ku labisanaysid aad jecelayn marka aad xiratidna aad arki karto wallahi su'aasha taas ku dayo waxa filaya waa karfanta u maleeyo baay go sharma ka maxaasmaan sharmaarku ina su'aal ku wajno diyaar ma tahay ha meesha waxaan taagnahay waa su'aal way wax marka xiranaysid ama ku libisanaysid aadan jecelayn marka xiratidna aad arki karin ma laga rabaa obeyo ma ka fanta maxay istiilay radu bari su'aal maxay tiri marka xiranaysid ama ku libisanaysid een ma jecelid marka xiratidna ma arki kartid xiratidna ma arki waa nooshada nool ba xiranaysa kulli saas weey nool iyo geeri midna kuma sheegay anuu ka fantaas leeyahay hay hayu diin sawaa saama xasan jaamacu ina su'aal ku dimdeer ma ha waxa laga rabaa wax aadan jecelayn inaad xiratid ama ku labisatid hadana marka xiratid een aadan arkay waa ka fantaa maya waxaan maleeynaayaa bada hindiya bada ugu weyn horta waxa ku jira pacifica hindiya iyo ocean way waa pacifica bada pacifica waa because waxa way dhul badan ba wadaaga bada pacifica waa waa tahay daawadayaal waxaan filayaa inaad daawateen su'aalihii aan waydiyay bulshada iyo sida ay uga kala jawaabeen ama uga qayb qaateen een laba su'aalood ayaan waydiinay su'aasha koowaad waxay ahayd een sheeg een magaca badweynta ugu weyn adduunka een dadka qayb ka jawaabtay su'aasha saxdaana waa Pacific Ocean su'aasha kale oo labaadna waxay ahayd waxa sheegtaa wax marka xiranaysid ama ku labisanaysid aan jecelayn een marka xiratidna aad arki karin iyadana waa laga jawaabay waa ka fanta waxaan filayaa idinkuna inaad ka faa'iideysateen halkaan naga daawanaysaana waa channelka Suwayis Gacayte barnaamijkuna waa barnaamijka Suwayis iyo su'aalaha dhinaca kaamirada iyo isku dabaridka waa Cabdi Wali Galeer intaan barnaamijkan barnaamijka xigaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo